بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكن كسو تشيدين يا هوليه أي وزارة هرمرينتا هوينكي أرمها قويسك أي قبطي أسبوع إلى صور دافي أو أحيد أكتوبر كوي طبان كيدي إلا يتدبي طبان كيدي أن آلاب وزيرك وزارة ورفافينتا أي هولها وزارة أوردن صور دايا مركا ما داما أن أيسن سورة قلين إن وربحين تنادي أي وزارة دوغارتو ما داما صفر الجيران درتود وحانو هالكن كسو تشيدين دونا هوليه آن قبناي أن هاوغو هو الرئيسو أن هولوه ويبدينهين دبعا وحاس اوغو الرئي ورنتي آدي آد لغو فرحاة إنانو آساسناي أن ويبسايت أن وزارة دو إلا دحي وزارة دو ويبسايت كيدو و www.modafa.puntland.somalia YSO مركا سيدات كاركتان بشاشة دا وحويان وحاك كالاتو فرحاد نوء إنانو سميني بالمثلن سيدة فيسبوك وكالا أما تويتر أما لينكدين أدو سو داونلود غريسن كرتي تلفون كاغا با موضفنا آنو سميني أب أو أد كسو داونلود غريسن كرتي أما تسو سارن كرتي موبيل كاغا سي أد أولا سعطو وحا هولها كسابساني وزارة دو إقبانيسو أدوغونا أفكار تادات كديبن كرتين مركاس أما دادك موادنين تلوغو تلقالي بدنا أبس كو استعمال تليفون دودا وحاكالو دير أن أدبال دقني لون أقونس دا أكتوبر كوي طبان كيدي دي رقلين تا مالين تا قبدها يريار سلا الله سعطان با قبدها يريار كاه هوغان كا وحبرشادة قبعين تا إيو قراد كدسي تان كيسا عرورتو واقيد بحيو كالاتو وحيكا بلاوتا عرورتو مركي ايهين سداس درتيد مالين تا سحلو اقون صدي ان لود بالدقو مالين تا قبلها ير يركا سداس درتيد مالين تا وحويان مناسبة دا انقصو قبرنا اي وزارد وحا لوغو دير رقلين اي قبلها ير يركا سيدي دما وحبرش لوغو قين لها سي آن لوغو كالسوعين ويلي قبر مركي ريركا اي ويلالي قبلها بليهين ان آن لوغو كالسوعين تانا قبر كانا ويلا اي لود ديرو اسكولاتك قبلها وحلا برو gabadhii wax la barana dadkeeday anfacaysaa nafteeday anfacaysaa reerkeeday anfacaysaa ummada gabdhahooda wax barana wax badan ayaa ay ka saacidaysaa inay horumar gaaraan ummada gabdhahoodi wax bartaana dabcan wax weeyaan waxay garbo u noqonayaan rag iyagan dadaalay ee wadanka wax ka dhisay dadkan horumarinayay maalinta kadib waxa kala noogu xigtay kulankii ay wasaaradu la yeelatay Somali Mental Health Foundation kooxda la yiraahdo oo ah dhakhaatiir iyo kaaliyaal ka yimaaday ariga Mareykanka oo runtii aad iyo aad ugu dhundaloolay sidii loo aasaasi lahaa goobo kala duwan oo lagu daryeelo laguna horumariyo laguna kobciyo caruurta cudurrada dhimirka qaba caruur badan baa hooyooyin haystaan ama ha noqoto cudurka autism kala yiraahdo ama cudurro kale ha noqdaan marka oo marka caruurta cudurrada ay ku yimaadeen xilligii ay dhalanayeen iyo oo markaas dhibaato ay ka timaaday hooyadii markaas markay foosha ku jirtay laakiin runtii aan dawla siinin ama uun runtii sida uu ku weynaaday marka caruurta iyaga ah ma haystaan meel ay ku ciyaaraan macallimiin gaar ma haystaan marka waa adii waxaa loogu talagalay in caruurtina ay runtii caruurta kale ka mid noqdaan in maxay manhaj gaar ah loo sameeyo in la iskula dadaalo sidii markaas waalidiintii loo taageeri lahaa laakiin nasiib darro goobaha ma ayan jirin marka qubrada waxay nagala hadleen sidaanu ula shaqeyn lahayn wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka una garbana isaga dhigan lahayn si aan markaa uga shaqeyno usoo saarno siyaasad ku wajahan horumarinta iyo tababarka iyo kobcinta caruurta cudurrada dhimirka qaba arrinkaana aad iyo aad baan usoo dhaweynay insha allah biidni ilaahi kariim waxaanu jecelnahay inaanu qaybtanada ka qaadan doono waxaa kaleeto ay wasaaraddu eegaasintay ka qayb qaadatay tababaro loogu talagalay booliiska oo lagu tababarayo arrimaha ku wajahan tacdiyada jinsiyadda ka dhanka ah sidaa la socotaan tacdiyada siiba jinsiyadda guud ahaan balse gaar ahaan dumarka aad iyo aad bay kiisaska u badanayaan kufsiga dhaca jirdilka waxyaalo badan oo waxaa jira runtii annaga aan nagu habooneyn dad islaam ahaan haddana lagu kaco oo badanaana ay booliiska aysan ka warqabin hadday ka warqabaan runtii ay si qeexan u fahamsaneyn habkii xogta loo soo ururin lahaa habkii sharciga loogu qaadi lahaa qofka dhibka geystay iyo habkii loogu dagaalami lahaa ama loogu hiilin lahaa qofka dhibinaha ah tababarkaasi wasaaraddu ka dhacay kolayna waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay iraado inaanu wacyigelin badan samayn doono oo ku wajahan dhanka maxay ahaytii booliiska
oo lagu wacyigelinayo sidii uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga tacdiyada loo geysanayo dumarka caruurta iyo guud ahaanba jinsiyadda. Waxaan kaleeto oon la kulanay hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya daryeelka iyo horumarinta caruurta oo ay ugu horeyso IOM Save the Children. Waxaa jira sida la socotaanba shan gabdhood ayaa halkan la keenay oo markii ugu horeysay la yiri waa lasoo tahriibiyey oo waddanka laga saarayaa. Wasaaradda ka qayb qaadatay iyo wasaaradda amniga iyo qolyaha CID-da oo marka wasaaradda ilaahay hadda gabdhihii haysa waxaa laga hadlayay laba arrimood. Waa mida sidii gabdhaha loo amba bixin lahaa, loogu celin lahaa reerahooda maadaama halkan aysan famil u deganayn, dad gooniyo lagu aamino oo markaa kafaalo qaadi karaana aysan jirin. Dee Puntland runtii ay aad iyo aad ugu taabayso sidii ay u ilaalin lahayn xuquuqdooda ilaa ay dadkooda uga noqdaan iyagoo caafimaad qaba oo bad qaba. Tan kaleetana waxay ahayd sidii looga wacyigelin lahaa dhalinyarada iyo waalidiintaba ka hortagga tahriibta. Sidaa la socotaan, tahriibka waa masiibo. Shalay iyo daraadba waxaan aragnay dhalinyaro badan oo caruurtoodii magafa uu haysto, hooyooyin caruurtooda magafa haysto oo runtii aad iyo aad ula tiiraanyoonaya sidii calashaan ay ugu heli lahaayeen lacagtii magafe uu soo weydiistay. Dee caruurta haddii lacagtii la dirina waxa weyaan magafa dhibaato u geysanaya, haddii la dirana waxa weeyaan dee kolay sheekada meeshii ka soconaysaa. Runtii marka caqabadaha sidii looga hor iman lahaa, sidii caruurtii loo wacyigelin lahaa, waalidiintii loo wacyigelin lahaa, waayo si iskaashato ahaan ayaa loo baahan yahay hawshan in loo gudagalo. Caruurta baxaysa, waalidiinta baxaysa u ogolaanaysa inay baxaan ama aan badanaa ka warqabno fiiro gaara aan u lahayn caruurtooda. Marka runtii kulan wax ka oolu ahaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaynaa in dhalinyarada ayna maqlaan, hooyooyinka ayna maqlaan, aanu arrinkan usoo bandhigayno si ay calashaan ay caruurtooda aysan u tahriimin oo dhibaatada iyo qaxarka kasoo wajahaya badanaa iyo kuwa aanu aragna ama kuwa ku dhintayba markaa looga gaashaaman lahaa. Waxaa kaleetay wasaaraddu ay ka falanqootay sidii loo dardargelin lahaa ururo dumar ah oo haweena oo la aasaasay oo la qalabeeyey sanadihii lasoo dhaafay, markaa haddana aan fiiro gaara loo yeelanin oo wax xirfado badan oo calashaan ama dhaqdhaqaaq badan ayaan jirin. Marka sidii dib loogu soo nooleyn lahaa, sidii loo hubin lahaa xafiisyada cidda u talisa, qalabaadka yaa haya, qalabaadka dadka haya ma isticmaali karaan, haddii se isticmaali karin ma loo tababari karaa dad cusub, hawshii dhankii halkii ma kasii socon kartaa? Waayo dumarka waxay u baahan yihiin in la isku xiro, in la wacyigeliyo, inay kala warqaataan. Warqaadashaduna waxa weeyaan ma aha kaliya inay ka hadlaan ama ka falanqoodaan dhibaatada ku wajahan ayaga, ee waxa weeyaan in ay helaan fursad ay ku fahmaan iyaga qiimaha ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin ka diin ahaan, oo markaasna ay awood u leeyihiin in iyagoon ka baqanaynin xaq diiniyanna awood u leh inay ka hadlaan wixii xuquuq u leeyihiin, iyagoon cid gooni ah ku dulmaynin ay markaa wixii ay istaahileen ay soo goosan karaan oo codkooda ah, iyagoo la kaashanaya gabdhaha walaalahooda ah, intanada dowladda ku jirta, iyo intii halgamayaasha hore usoo shaqeeyay iyo kuwa haddaba dadaalaya. Marka kolleyto wax miro dhala ayaanu ka sagaynaa arrinkaas iyada insha allah biidnillaahi kariim. Waxaa kaloo jiray lacag loogu deeqay 1,060 qoys oo wasaaraddu ay ka qayb gasho, aniga shaqsi ahaan ka qayb galay oon la kaalmeynayay. Runtii 1,060 qoys waxa weeyaan 900 aan dhaho 900 dumar bay ahayn. Waa markii ugu horreeyay aan arko inka badan 700 dumara oo meel isugu yimid hal hool kaasoo lagu qabtay Bariga Afrika, Jaamacadda Bariga Afrika. Marka oo halkaa lacag loogu qeybiyey qoyska $250, wasaaradda lacagta ma aysan dhiibin, mana aysan soo agaasimin. Doctor Cartan Jaamacadda Alkhayriya oo Maxamed Xamdaan oo u sareeyo, iskuulka Manhaj iyo macadka Khadiija Binti Khuwaylid baa ka qayb qaatay, iyo dhalinyaro kale oo badan oo runtii aad iyo aad u daneynaysay in ay hawshan socoto. Sheekh Maxamuud oo isagana ah madaxa jaamacadda, runtiina aad iyo aad bay u qurux badnayd, ajar badan baa ka yimid, kuwii ku tabaracay lacagta, kuwii xoogooda ku sadaqaystay. Waxaana fursad u helay inaan la kulmo
جامعه الخيريه او نكود هذلني سيده لوغو اساسي لها دمرك ميلا اي تفسيرك كراعدان ميلا يسوي من كران عرورته ديغو وتا ما اه دمرك غرغ كليه يسوي من كران حتى مساجد دي ان يودو لي ان يمادان قيب غار لو ديسو او قروح بدن او دنكود اي كسو غلي كران عرورته كينس كران كتكن كران اي دغيسن كران محاضرتي اي كقيب قادن كران هورمارينتا بلشده واي كلا بروبر اي كبدنبا دمرك عرورته دي ويان مركي لو ايغو بلشده ان تيرودودا marka iyo arimo kale oo runtii wax ku oola oo dano ugu jirto dumarka iyo caruurta iyo guud ahaan arimaha bulshadaba hadii la helo dhaqaalahooda in lagu horumariyo wasaaradu ay jeceshay inay kala qayb qaadato horumarinteeda iyo maalgelinteeda kooxdaas gaarka ah si ay loogu dardargeliyo madina loogu daryeelo ugu dambeyntii waxaanu qaadaa dhignay oo aanu een hay'ada kala duwan oo UNICEF ay ugu horeysa aan kala fariisanay sidii loo agaasimi lahaa ku dhawaaqida siyaasadda ku wajahan gudniinka joojinta gudniinka gabdhaha taasoo durareed aan qabqabadeeda ku jirno wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashada aan dhahayna wasaaradda cadaalada iyo awqaafta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska ayaa iskala qayb qaadan doona dokumenti caalami ah soo saaray oo sharciyeysan oo wasiir walba ku saxiixan yahay taasoo ku dhawaaqaysa kuna lifaaqan warbixinta ku wajahan joojinta gudniinka gabdhaha waayo joojinta gudniinka gabdhaha gudniinka aanu annagoo hadda aanu aragnay ma aha mid diintana ku salaysan sidaas daraaddeedna annagoo u wada taagan aanu kasoo horjeedsanayno sidii gudniinka lagu joojin lahaa wixii haddaysan diiniyan ahayn maba ahaba inaan ku dhaganaano dhaqanna kama raacayno marka insha allah biidnillaahi kariim howlaha way badan yihiin waxaan rajaynayaa inaan halkaas kala socon doono waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh